بسم الله الرحمن الرحيم وهرين waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa iyo wasiirada saaxiibada hidhacada taagan ee ka kala socda Puntland iyo Jubaland ugu horeyn waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u sheegaynaa inaanu jirin shir fashilmay oo ay og yihiin dawladaha Jubaland iyo Puntland taas waa qodobka labaad waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed la wadaagno muddadii halka la fadhiyay in shirku socday in madaxda dawladaha Jubaland iyo Puntland ay joogeen muddo bil ah ay ku sugnaayeen caasimadda iyagoo u joogay qaabkii Soomaali u aadi lahayd doorashooyinkii la sugayay ee dawladda badan ku yimi waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed in shirkaas uu socday muddo 3 casho ah la shirayay oo ay shirayeen madaxda waqtigooda dhamaaday ee dawladda federaalka ah iyo dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubaland saddexda casho waa la shirayay 2 cashana waxa lagu kala maqnaa wada tashi 3 cashana waxa laga wada hadlayay qaabkii doorashada loo aadi lahaa maanta oo ay ahayd maalintii ugu rajada roonayd aanu filaynay inay noqoto maalintii la isku raaci lahaa jadwalkii ama qaabkii doorashada loo aadi lahaa jadwalkii laga heshiin lahaa waxa lagu kala yimi in shirku waxa lagu soo xiray oo madaxweynaha xilligiisu dhamaaday ku soo xiray in la soo kala nasto oo la soo kala tashado hase yeeshee cabaarka bacdi waxa soo baxay inuu qabtay shir jaraa'id ninka ugu magacaaban warfaafinta dawladda xilligeeda dhamaaday ee federaalka ah dubbe uu leeyahay shirku waa fashilmay taas waxaan u cadeynaynaa ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo beesha caalamka inaanu jirin shir ay og yihiin dawladahaasi labada dawladood oo fashilmay ee shirku sidiisii loo yahay oo nasasho lagu kala maqan yahay dubbena waxaan oran lahaa godka lagu cadaabiyo muxuu googu been sheegay taas oo intaasan oranaya waxa jirtay ilaa bishii February 5teedii la joogay Dhuusamareeb ee ay ku shirayeen dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka iyo dawladda federaalka laftoodu in madaxweynaha xilligiisa dhamaaday oo ay 2 casho u harsaneed kalihi uu ka soo dhoofay halka iyadoo la gaaray go'aamo fiican la gaarayay oo ay dhinaayeenba in la wada saxo tii umay tanina la mid tahay intaas ay soo socotay waxaad ogtihiin shirkan halkan ee dawladda federaalka xamar la isugu yimi in dawladaha xubnaha ka Jubaland iyo Puntland iyo kuwa kale la midka iyo iyagaba ay dabada ka riixisay hormuudna ka ahayd beesha caalamku sidaas ayay ahayd oo halkan uu shirku ahaa hase yeeshee madaxweynihii xilkiisii dhamaaday iyo dawlad iyo xukuumaddiisii xilku dhamaaday waxay ka soo horjeesteen in la aado doorasho ujeedaduna intaasay ahayd dhowr jeer oo horena waa sheegnay mana rabaan inay doorasho ka dhacdo dalkan mar walbana waxay ku eedeeyaan Jubaland iyo Puntland wax ka jiraan ma jiraan